مدحويناها بطلان بروفسر عبدول محمد علي قاس يوفدو هو قامنا يو ايا او ان ببحي دالك يتوبيا صدفا فاينت ورك النوغس ودري وري كيسا موسا علو النوغس ورهم مقادة سيقروي انتا ايسان قدها قرون كديارة ها اي كنوك او قياستي افرتان كيلومتر دنك باريكيحيغا مقالة قروا كدولين ديارة دي اي راعي لها ين وفدي او هو قامنا يي مدحويناها بنتو لان عبدول محمد علي قاس او يسوقو تريح اللي بانو ايا وسيرا كتر سب بنتو لان وحا قدها قرون كوكسي سيقوتي وفدي مدحويناها بنتو لان مدانا قاس حبنا كتر سنقولها وزيرة بنتو لان اللي بانو سراكيشا عيدن كبوليس كبنتو لان ايا مامول كقبل كنوغال intaasi kadib madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa sidii caadada ahayd bahda warka fiisa kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Garoowe waxaana uu warbaahinta u sharaxay ujeedka safarkiisa ee maanta waxaan u baxayaa safar kooban oo shaqo anigu baxayo dalka Ethiopia caasimadda Addis Ababa anigu aadi doono ee runtii azumad rasmi ah oo ka helay dawladda Ethiopia ee dawladdaas oo Puntland iyo dawladda Ethiopia xiriir wanaagsan ba ka dhaxeeya iskaashi ee horumahan waadina waxa weey iskaashiga ganacsiga iskaashiga la dagaalanka ee xaqjirnimada iyo ee amniga ee xirirka amni ee labada dal ee iyo in ay dowlad Ethiopia oo runtii gacan weyn laga siisa dhanka la dagaalanka argagixisada inaannu ee u tagno wada hadalno iyo mashaariic hore runtii loogu raamareeyo la xariirta dhanka dhismaha dawladnimada ee xariira ayaan u aadayaa insha Allah waxaan rajaynayaa safarkaasi safar koobu noqon doona shaqo ka bacdin insha Allah dalka aan dib ugu soo laaban doona Kaysa Muusa Cali warbaahinta SBC Garoowe.